in system aad u dhaqantaan jiro in caafimaadkuna waxyaaba wax ugu liito kamid yahay haddoo business galo oo faa'iido kama imaanayso qofkii dhibaatadiisa ka imaanayso buugaagta waad ku leegi garanaysaa iyo medicineka buugga physiology ka hadla Guyton oo qoray page koowaad wuxuu qoraa bukaanka waa inuu dhakhtarku siiyo at least 30 daqiiqo oo uu kula sheekaysto taas gartay lagama helo muqdisho waan jeclahay inaad un ka mid tahay dadka sameeya ama samayntoona waxaan rabaa ku diyo number ma jiraa loogu talagalay dhakhtarku inuu qaabilo maalintii wallahi fixed number ma laha laakiin naas ka badiso ma aha waa inaa awoodaad qana aan qiyaasno maalintii 8 saac shaqayn kartaa soomaa 8 hours sadaa qofkii 20 lagu dhufto meel qafa qaadi kartaa breega u baahan tahay maskaxda inay nasataa u baahan tahay so maximum 20 people la hada ugu badan ka badan inaa qaabisho ma aha so for your sake you sick of patient kada toban iyo shan ka badan aan ima qaabili karo maskaxdi ay ugu wareereyso wadaala marka maskaxdi ay shaqeynayso irsaaqada ilaaha hayo ganacsi caafimaad adduunka dhan wuu yahay midna gama qanaa jirto maraykan oo dhan caafimaadka waa ganacsi laakiin dowladdii xoog loo kontrolayso dowladdu uma ogolaanayso inay ku xadgudbaan stable baa la kontrola meeshay marayna la kontrola professional kontrola jiro leesana jiro isbitaal walba toosha ku shida haddii aanan saas la sameynin waxba ma soconayaan it's not inaa ganacsi keliya caafimaad u nacna waa inaa positionka maqanaa ogaanaa waayahay barnaamijkan hadda aan ku wareysanayno iyo arrimihiisa la xiriira muddo ka badan 7 sano u guday jiray dabintiisa dadka marka aan la sheekaysto waxay ii sheegaan isbitaalada inay ka tahay sababta ugu weyn ku kalifto inay daa cabsi ay ka qabaan qarashaadka isbitaalada aan istiro waa xaq waa sax baahi waa jirta waddanka sax waxaan loo baahan yahay shacabkan in loo naxariisto meel free ehna dadka ma hayn karto aad iyo aad meeshi shaqaa dadka ka shaqeynayo 10 sano ana NGO kasoo shaqeynayo NGO wax dad lagu ma wadi karo lagu daawi karo waa wax yar oo go'an waa lacag yar oo lagu siinayo waa lacag dhamaaneyso waa inay dadka fahmaan inay caafimaadkooda contribution ku sameeyaan ee waxay ku deeqi karaan isbitaalada private kana waa inay fahmaan inay dadka u naxariistaan waa in anagana fahnaa shacabka hadaan nahay oo caafimaadka u baahnaa ee fahmaan isbitaalka private ka pressure saaran ana saddex isbitaal rag gareyno daawadii qaali ah ku waxa la reagent lagu gubaaray qaali barkii qof control ay madax ninka keenay ganacsada wuxuu rabo kaasiina shaqaaliya ku fadhiyo kire waa laga rabaa korontadii aan laga rabaa korontadeena oo aan mashiino badana isticmaalaysa isbitaalada badana way iska safar gareynayaan way iska socdaan ma ogeey isma bixin karaan marka boqolkaas dollar bishka laga qaado ama kontakaas dollar bishinka bil cuni lahay isbitaalkan uu ku rafaadsan yahay waxba ma taray soo dhibaatada marka u fiirsada labada dhinacba way jirtaa marka si wada jira in xal loo helo si wada jir inaan shacabki iyo isbitaalada inay wada fadhiistaan always waxaan ka hadlaa positionka baqan waa positionka shaqo la'aanta insurance laanta adduunaha bishii waa shaqaysaa insurance ya ka goosanaysa insurance laad waxay ku qasban tahay inay caafimaadkaada bixiso adigana bil walba in yar ay kaa goosato marka ma kugu soo baxay lacag badan oo $1,000 iyo $3,000 hal mar lagaa rabo oo qaliin ama waxaas isbitaalka dhakhtarkaad waa tagaysaa insurancega isticmaalaya $3-$4 bixinaysa oo ku bay la dhahay marka system badanaa naga maqan saan ku socona isma bixin karno